Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Soomaaliland Amar Cali Cabdillaahi Umar Dheere ayaa waxa uu safar shaqo ku yimiday magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Wasiirka oo ku guda jira hawlihiisa shaqo ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo bariga magaalada Boorama. Wasiirka ayaa kormeerkiisani waxa uu helinayay maayorka magaalada Boorama barasaab xigeenka gobolka Awdal ay shuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal agaasimaha isbitaalka Boorama iyo mas'uuliyiin kale. Run ahaantii waxa sharaf noo inaynu halkan maanta dhagax dhigno xarun caafimaad oo ah hooyadii dhallaanka oo dhismihiisa ay iska kaashadeen mashruucii jibilijiga ku jiro oo UNICEF iyo dowladda hoose dhulkana ay ku deeqeen tafiirti ka hadhay Xaaji Nuur. Waxaan leenahay marka hore aad iyo aad baad mahadsantihiin reer ahaan ood ku deeqdeen. Waalidkiina waxa u tahay sadaqadu soconaysa idigana intaad nooshiin magac bay adduunka idin tahay. Tanna waxaan aaminsannahay inaynu xaafad cusub oo baahi badan u qabtay adeeg caafimaad oo sida la sheegay halka ugu dhow xanaan ay tahay qoorgaab iyo shaqar jowhar inaan maanta dhagax dhignay. Insha allahu tacaala muddo dhow markuu dhammaado dhismuhuna wasaaraddu waxay diyaar u tahay qalabkii iyo shaqaalihii. Dhulka balciisa iyo dhararkiisuba uu yahay intaa soddonka. Waxaana weeyaan waa maalintii run ahaan deegaankan aan joognana ugu horreysay goobtii caafimaadka laga yegleelo annaga ka wasaarad ahaana farxad gooniyey noo tahay. Aad iyo aad baan runtii aan anagu u soo dhoweynaynaa goob kasta oo baahi u qabta in aan intii taalka ka daboolo. Kolley GBLG-gu mashaariicda waday sanadkan xaqiibta caafimaadka waxaan ku soo ururnay inaan ka dhigno mid cusub dayactirkii iyo waxyaabihii kor haddii wixii horaan qabnay. Waxaan ugu talagalnay doorkan inaan mid muuqda inaanu ka dhisno kiina waxa noqota halkan duulaha dhaahdo wasiirka maanta waxaan ugu yeedhnay isagoo hawl qaran ku jiray oo kolley kormeer howlad ugu gobolka ku marayay. Kana farxad bay noo tahay inuu maanta noo dhagax dhigo hadduulaha anagoo berriba bilaabi doona hadduulaha dhaahdo. Ay sanadkan horta waxaa degmada ugu jiray in hal MCH la taago. Alxamdulilah waa inaka maanta joogna wasiirkii iyo maayorkii guddoomiye xigeenkii isku duwii ay dhagax dhigi doonaan. Reexa Junuurna Allah kajisaa insiyaan leenahay. Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga MCH cusub oo laga dhisi doono xaafadan oo runtii ay bixiyeen innamadii u dhalay Haaji Nuur taad bixiseen bedelkayga Allah idin siiyo. Waan idin ducaynaynaa. Annaga farxad gaar ah ay noo tahay markasta oo meel horumar ka jiro na loogu yeero farxad weyn bay noo tahay runtii. Ama tallaabo hore loo dhaqaaqay ay noo tahay ka gobol ahaan. Cadaynaynaa annagoo ilmo Haaji Nuur ah in aan bixinay dhul 23 waxaan halkan ugu deeqnay MCH in looga dhiso beesha. Halkan waxaan ka bixinay MCH oo beertii Haaji Nuur annagoo ilmo Haaji Nuur ah ayaan bixinay ku deeqnay cabirkiisoo ah 23. Waxaana maanta sharaf weyn ah in magrafoonka laygu sharfo anoo guddoonsiinaya dowladda Soomaaliland gaar ahaan degmada Boorama dhulkii Haaji Nuur ka haray oo innamadiisa ugu deeqeen in bulshada loogu adeego. Waana farxad weyn, waana maalin wanaagsan oo aad iyo aad qiimo u leh taariikhdana galaysa. Manuuxkiida telefishinka caalamiga Star Boorama.